kalfadhigii sideedaad ee golaha wakiilada Soomaaliland oo shirgudoomiyey gudoomiyaha golaha Yasiin Haaji Maxamuud Xirfarton ayaa waxa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golahaasi oo maalmihii ugu dambeeyay dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay heerka hawlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dawladda Soomaaliland waxaana ay mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay dalbadeen in uu golaha hor yimaado gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda si warbixin dheer uga siiyo heerkan ay ka doodayaan maanta gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa maanta golaha hor yimid waxaanu warbixin dheer oo ku qontoonta doodii iyo falanqeyntii mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland uu jeediyay mudanayaasha taas oo ku aadan qodob qodobna uu dul istaagay xeerka hawlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dawladda waxaana mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay su'aalo dhowr ah ay ka weydiiyeen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda qodobada qaar ay u arkayeen inay faahfaahin dheer iyo uga baahan yihiin ugu muhiimsan waxa ka mid ah qodobka adeegsiga xeerka hadka adeegsiga xeerka oo sheegaya xeerkan cidda lagu dhaqayaa inay tahay shaqaalaha dawladda oo kaliya marka waxaan gadaal ka sharixi doonaa xildhibaano fara badan waxay soo jeedinayeen xeerka rayidka in lagu lamaaneeyo xeerka shaqaalaha dawladda marka sababta annagu arsan lahay isma raacayaan ama isma qaadanayaan waxaan ka sheegi doonaa xagga dambe oo runtii ka sharxi doona laakiin xeerka waxaa lagu dhaqayaa maamulka iyo maaraynta arrimaha howlgabka iyo xaqsiinta ee shaqaalaha dawladda marka wuxuu ka reebayaa xubnaha kala duwan ee madaxweynuhu magacaabay iyo qof kasta oo si ku meel gaar ah ama runtii loo shaqaalaysiiyey iyo qof kasta oo aan shaqaale dawladeed ahayn xeerkii aad ansixiseen xeerka shaqaalaha dawladdu wuxuu u yaqaanaa shaqaale dawladeed agaasimaha guud wixii ka yimaada ama ka hooseeya marka taasina waa mid idinku aad ansixiseen oo runtii xeerka shaqaalaha ku jirtay haddaad eegto xeerku wuxuu si guud u dhisaya hay-addii maamuli lahayd oo ka kooban guddiga sare ee maamulka sanduuqa howlgabka iyo xaqsiinta qaranka oo ay ka mid yihiin wasaarado iyo hay-ado tusaale ahaan wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada qoyska wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha su-aashu waxay noqonaysaa maxaa lagu soo xushay institutionadan oo aan u baahanahay inay xildhibaanadu inay fahmaan ay tahay tusaale ahaan wasiirka maaliyadda waxaa lagu soo xushay maadaama oo laga hadlayo maaliyad dhaqaale oo runtii qaadhaana oo ay bixinayaan shaqaalaha dawladdu sidoo kalena dawladduna ay ku kabayso qayb ka mida dhaqaalahaasi in marka in la sameeyo board maamulo oo sare taas markaa wasiirku halkaasuu ka soo gelayaa maadaama oo mar kasta aan looga maarmaynin miisaaniyaddii markaa wasiirka tusaale ahaan wasiirka arrimaha wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waa laba wasaaradood hay-ad shaqaale iyo wasaaraddaasi meelo fara badan iska kaba markaad eegto xeerkii aad ansixiseen xeer number 31 iyo xeer number 97 labadaba marka
وزيرك هو كمدي هاي جودي كسرة أما مشا دي بهابين تشغالها وقدومية جودي كمعمولة دي بهابين تشغالها قرنك ما كان يسوونها كان يسوون سوق ليا إن رنتي وكمل نبض بورت سرة وزيرك هربريت قرنك ما دام والله قرشين إياه دقالة ينفس مدرسة سمين إياه سيدو كلام اللي درس إياه دتك جليه بشن درس كنا قنيا قرشين تي قرنك هنا قيم كم يدا نقضان مهمة ده ده رنتي لا تقطع سيجليس هذا ده كتو وزير الدين تي أوقات حركة من الله فرق بدن قفها الله يا قفها وقبك هديو قريه ده هنا الأحليان أهل كيسو قارهان أولي ما وسي شيء يا عروتي سي حاسس كيس وتصالحان حاسس كيسو أي سي نقطة أنا أنت أي كده ما نيان يجنا هنا رنتي نقطان قوة قادنا يا هوقبك حس عروتي الداء بكحرية مركا قفك حلقة يا با شغالين وبدور حاسس لي هاي أو باهن مركا إله عدالة من يا حسين تودي سيدي أوي يا رب الحياة مركا دينتي يا أوقاف تهلا كسو جلسة أيضا ما حكاس هاي ده شغالون ده دور أنت هاي دي شغالها ما مريز مركا مهمة ده وبورد وكفر دير بس كم هو يمانو حكومي بالحساب هي أنت ندراسة لجلات الشدي ده خبرة هي شغالة هي أنت ده كدنيا أوردر هذا ده يكتب قدر بدك اللي أنت أنت أتقوم مهمة وحكمية أنت مدن يا وحن إذا كبرنا يا حير كالمدام ومهمة ده اللي هي إن لا صحيح وحكلون إذا كبرنا يا حير كالمدام ومهمة ده اللي هي إن أنت لغة دراسية سنتيفيكا أو قدر بدك هذا أكتان أو أنت مالها كابس تقول بعهم لكبر حلو أنا تقارن كده بأمريكا دو دو دي هدان دول مرة وحسكو labada qodob ee agaasimo guud iyo agaasimo fulleed ayuu ka hadlayaa baydaan xeerku wuxuu ka hadlayaa agaasimo guud oo kaliya taa oo madaxweynuhu magacaabayo oo leh dhamaan structure-kii qaabismeedkii markaa haykalkii sanduuqaas lagu maamulay sidoo kale xildhibaanada qaar kood baa daada ku shagreeyay daada waxaanu ku soo dheegnay xeerkeedu baa ansixisan ee xeerka shaqaalaha dawladda xildhibaanada qaar kood runtii markaa waxa ka hadlayeen sidee loo mideynayaa xeerka rayidka iyo xeerka shaqaalaha taasina waa tan sheegayo anagu ma maamulno xeerka shaqaalaha dawladda ee xeerka shaqaalaha rayidka waxaan u baahan tahay farsamadeedii iyo nidaamkii lagu maamuli lahaa ee runtii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay soo daraasayso marka ay keento haddii aad eegto xeerku shaqaalaha uu gabka noqonaya sanooyinka soo socda waxa ka soo dheegay ajar maaskeeyo si fududna waa ku helayna anagu waxaan qaanaa 2002 sanadka 2004ka waxa galaya 1517 qof sanadka 2025ka waxa galaya 1812 qof 2026ka waxa galaya 2037 2072ka waxa galaya 2087ka waxa galaya 2004 graafku u socdaa marka sida marka graafku u socdo marka la gaaro sanadka 2054 2054 marka la gaaro waxa kala badanaya lacagtii dawladdu ay bixinaysay iyo lacagtii qofka shaqaalaha bixinayay iyo dadka howlgabka noqonaya way kala badanayaan marka xeerkani saasu muhiimad u leeyahay aan diyaar u nahay wixii su'aal aad ka qabtaan runtii inaan idin ka jawaabno ku saabsan xeerka shaqaalaha dawladda waxa kala runtii aan si gaar ah u mahadnaqayaa shirgudoonka iyo guddiga arrimaha bulshada mar labaad shaqaaluhu la shaqaaleyn doonaa sababta maanta waxay joognaa 2024kii 2045kiina waqti badan oo gaababa u dhexeeya qaranku shaqaale badan buu qoran doonaa shaqaalahaasna waxay noqon doonaan shaqaale aad qorshayseen oo aan gaadhaynin da'da 65 ama hawlgabka miisanka 64 jira iyo 63 iyo 62 xaq u lahayn in xilliyada la shaqaaleeyo kabacdna dhinaca aakhirada ma ka fiirisay aad leedihin way kala badanayaan labada qodob ku shukubaya gudoomiye shaqaale dawladeed baa la weydiinayaa shaqaale dawladeed baa weydiinaya warxaa ma aha tuu ka hadlaya isaga taa shuqul kuma laha wasaaradaha aad weydiin doontaa iyo dawladda xeerkan ku eko
xeerkan ku eka hoomtoka halka qoran wasaaradda weydiin macalimi waxay u geli weydeen meeshaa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 
in arrimo sharci marka laga hadlayo oo runtii muhiim ay tahay in loo eego arinta marka haday xaq tahay iyo haday tahay hawlgab ka sharciyada loo eega waa muhiimad gaar ah ay leedahay jawaabtu waa haa waana sababta wasiirku u jiro oo aanan marnaba uga marmeynin wasiirka in arrimahaasi marka la galayo oo runtii jawaab iyo wixii loo noqonayo marjac loo noqonayo isagu qayb ka ahaa su'aasha labaad waa run way kala tegayaan sanadka 2014 laakiin xaqiiqda xogta ka keenay xogta imika aanu hayno shaqaalaha qaran da'da ay ku qursan tahay waa 30 ilaa 45 inta u dhaxaysa shaqaalaha qaran da'dooda inta ugu badan marka ugu badan marka sanadka marka la gaaro da'da xogta aanu hayno in baan anagu imika generate gareynayna waxaan de ka soo qaadaynaa in shaqaalaha qaranku ay wada noolaanayaan waqtigaas laakiin qodorka shaqaalaha la qaadanayo shaqaalaha sanooyinka soo socda gelaya ma aha taas waa daad ay mekaano hayno cilcelis ahaan iyo xisaab ahaan markii la sameeyay sanooyinka soo socda ayaa waxa kala tagaya percentage-ka contribution-ka ee qofku bixinayo iyo ka dawladdu bixinayso iyo nambarka pensionaryska ee runtii gelayo oo noqonaya 8,000 ama 9,000 noqonaya sidee loogu helayaa marka dhaqaalahaas waxaana ku xidhan tahay su'aashii xildhibaankii hore inay weydiiyay ahayd sidee marka loo xisaabinayo ama loo ogaanayo salaani bi ka jira maaskeega human resource management information system oo sahlaya inaan ogaan karno bishan soo socota inta howlgabka galeysa waa 56 mar hadii xeerka ugu jiro in qofka howlgab ku galeeyo bil bilaan soo socda waxa laga yaabaa dad aan imi registerka ku jirin inay ku jiraan sanadka soo socda nambarka waxa laga yaabaa inuu isbedelo oo runtii dad badan ay runtii marka ay galaan bishan marka jawaabtu waxay noqonaysaa waxay u baahnaanaysaa arintaasi arrin farsamo oo maaliyadeed anagu waxaan maamulnaa hay'adda shaqaalaha hoos imaadaas inta uu ka reebo xero marka laga reebo shaqaalahaas runtii waa shaqaale ku kala filiqsan dhammaan gobollada iyo degmooyinka waxaa kale oo aan haynaa darajooyinkooda oo aan sanadka ka shaqaynayno dhammaantood darajooyinkaasi in lagu baysgareeyo darajooyinkii iyo xeerarkii iyo siyaasadii ka dhalanayay habraacyada iyo siyaasadaha markaa uu sheegay shaqaalahaasi waxay isugu jiraan shaqaalo marka jaamacad sanooyinkii ugu dambeeyey ka baxay oo darajooyinkoodu haddaad eegto dhowrkii sanno ee ugu dambeeyey shaqaalaha dawladdu waxay aad u kordheen darajo beddelkooda 3,500 ka midii waxay ka yimaadeen darajooyinka hoose waxay tageen darajooyinka sare taasina waa keentay tababarka maxadka tababarka shaqaalaha iyo kobcii ku dhacay tababarka maxadka shaqaaluhu inuu keenay marka aqoontii waarinimada shaqaaluhu inay kordhaan shaqaalaha baarlamaanka tiradooda iyo shaqaalaha kale ee aan hoos imika ma jawaabi karo waxaana su'aashaas malaha ay u taallaa inaad weydiiso xogayaha iyo cidda maamusa shaqaalahaasi shaqaalaha kale ee qaranku runtii institutionada aan maamulno dhammaantood waxa ay ku kaysan yihiin xogtaasi
وأنا كسر شيء نريد غيره إن هي مرسوس مانجمنت إنفورميشن سيستم كقنا كان ميت كستوى حنا إن معلومات كيس ديتيل كأو دمايسترن أو خبر هنتي مركا مركا أذ بان هنتي كأقوم هذا غي أريد مشروع ما دمين هذا أريد مشروع دي بهابين تشغالها قرا كوه حوض الدولة ده جمهورية الصومالية مشروع دي بهابين تعسي وحرنتي قرودين كا مدعونا جمهورية الصومالية حانو حل ساري قد وزيرا أو معمولا أو ليلة هذا استيري كوميتي قد قاسي و قد معمولا مشروع عدد بهاوين تشغالا سيدو كلاك قد داسي وحكا ديبما قد فرصما أو أغا سمياشي قد أو رنتي قرر قوة بمعي كميديهين أغا سمياشي مكا تقني كلي معمولا أو شاس سيدو كلاك أغا سمياشي سيبو حكا سي ديبما أو إيقنا مكا كسي فرعبا شغالها سكشن هذا أما داركتريسكا ديبارمت داركتريسكا والله يقال إنه تكنيكال ووكينج جروب. مركرونتي ومشروع يهنان حكومة دايوود دونتين تشرتو. ما هميت كحدان عد ما هميت كحدان قف وايو. أشرب ما يسكا بين جريدينكا بولسية دا يي بالمتوشن كودبا. وحي رونتي هو مسؤولية ده هاي الشغالة هي جد داسيبا. مستقبل كا أيوود أيام. شغالة قرنكو مهمة داسي اللي يهين. ولا يسوي كده حكومة دا. runtii haasas ka si noolaanaya 10 sano 14 sano 30 sano kadib marxuub haduu geeriyado maxamed hadii geeriyato runtii de culayska soo jiraya laakiin iyada waxa laga eegayaa in caqafkani xuquuqdi qaranka uu kulahaa iyo waajibaadkii qaranka uu kulahaa iyada culayska staabu jiro runtii in loo dhabaraadeeyo in muddada ay noolaanayaan in xukuumadu marka ay damaanad qaadi doonto in la siin doono xaq ah hubabka marka ay ka dhaxleen qofkii marka ay shaqaalaha ayay geeriyoodi مركبة أبا أنتي علاش ولا هذا يورون وأقول عسنا هاي لكن هو مدة مهمة ده لو درس كنا نقول شرط ميزانية ده سيدو كرنا قياس ده حسابها عن كل سنة أنتي كفر ده وأنا مسلحين علاش ماليديت بكنيسة وما سنت وحواجات كل نبرية مركبة في كستو الرأي ده أو شغالة إن هي كارو ده مركبة قف كيو شقيني حقو عملية حقو تجية سيدو لو معمولة يا دقاليسية معمولة يا هاينة يا sidee loo fiskareynaya waa arrin u baahan ee ayna ka gooyeen in xukuumadu aanay geli kareen marka sharaayiga gaarka ah percentage ka ay ku darayaan inuu noqonayo siduu noqonayo waxyaabo soo dhawaa runtii ee arrin u baahan tala ka balaaran golaha wakiilada iyo xukuumadda oo u baahan tii loo bandhigo kumbiniga caalamiga laakiin shaqaalaha dawladda ee inaba aan ku hayno inay runtii marka waqti gelino sidii ay u sameyn lahaayeen وأنا أقول لك أن أنا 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 لكن لك أن أنا أقول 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 لك أو بحنا مركا فرصنا إن هذا شيء بحسان رنتي ده هوشاس مركا أنا جو حين لطها كبروح بدن تاع وعزوج شيءين إن إن ده أدي هو اللود دايو رنتي حركة تعلم شغالها عصب ما سامين أيو رنتي وح سامين أو كل هذا هاي مشيتو وياه قف شغالها مركا شغال سين أيو أما كوي هو رأي رنتي سيستم كمري شدة كوبادو حبي يعني إنه هايستو كار كدار شدة تمريد سونالن سقال بقولي تدوبي طبعا، بدأ منو هو واقع هالفكر الشعري.
iyadoo runtii faahfaahsan.